yaraha ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya xog culus oo laga helay mahad cabaanshi iyo saraakiil kale oo xabsi guri laga dhigay xogtii ugu dambeeysay abaabulka dagaal ee ka socda oog iyo duleedkeeda iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade ciidamada amaanka oo fashiliyay qaraxyo waaweyn oo lala damacsanaa madaxweyne xasan shiiq iyo magaalada dhuusamareeb xoga laga helay mucaaradka hubeysan ee Puntland oo u midoobay madaxweynaha Puntland Saciid Dani nabadoon xaad oo war culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo abaabulkii ugu dambeeyay oo ka socda gobolada dhexe ee dalka dowladda federaalka soo saartay bayaan xasaasi ah oo ka kooban 28 qodob xogta laga helay kulan uu taliyaha ciidanka xoga dalka uu la qaatay taliska ciidanka Danab iyo abaabulkii ugu dambeeyay dagaal oo ka soconaya deegaano kala duwan qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliya baraha bulshada nagu soo biiri daawad ee haday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad muruli baalkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda xoga xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan xoga culus oo laga helay oog ayaa ku soo waramaya saraakiil ka mid ah Soomaaliland oo uu qayb ka yahay taliyaha lagu magacaabo mahad cabaanshi oo ka mid ah saraakiishii ugu sareeyay ciidamada Soomaaliland in xabsi guri laga dhigay saacadihii ugu dambeeyay xogahan ayaa sheegaya in saraakiishan oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay uu khilaaf xoogganaa kala dhexeeyay taliyaha ciidamada maamulka Soomaaliland ee Nuux Tani khilaafkan oo muddo soo jiitamay ayaa la sheegay inuu sii xoogaystay maalmihii ugu dambeeyay iyadoo khilaafkan uu salka ku hayay baaritaano xoogan iyo sidoo kale saraakiishan qaar oo lacaga fara badan weli ay kaga maqan yihiin maamulka Soomaaliland iyaga oo maalmihii ugu dambeeyay ka dalbanaya in si degdeg ah loo siiyo lacagahaasi haddii kalena ay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin culus saraakiishan oo ka mid ahaa kuwii hoggaaminaya ciidamadii Soomaaliland ee ku sugnaa muddooyinkii 8 bilood aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay hor istaageen abaabul dagaal oo Soomaaliland ka waday oog iyo sidoo kale deegaano kale waxaana halkaasi ka dhashay khilaafkan xoogan oo ugu dambeyn sababay in xabsi guri laga dhigo saraakiishan oo qaybta ka yahay mahad cabaanshi waxaa la sheegay saraakiishan oo ciidamo fara badan wata in maalmihii ugu dambeeyay ay dhaqaaqyo kale ka bilaabeen ciidamada Soomaaliland dhexdooda ay lagu abaabulayo oog iyo deegaano kale xogaha ayaa sheegaya in maalmo ka hor uu madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi amray in saraakiishan gabi ahaanba ciidamada laga wareejiyo iyagana si gaar ah xabsi guri looga dhigo waxaana la sheegay in uu dhaqan galay amarkii ka yimid dhanka magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland waxaana la sheegay in uu dhaqan galay amarkii ka yimid magaalada Hargeysa iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi waxaana la sheegay ciidamadii ugu badnaa ee saraakiishan in gabi ahaanba lagala wareegay oo xerooyin gaar ah lagu xareeyay iyagana si gaar ah loo dul dhigay ciidamo fara badan oo la sheegay in ay la socdaan xaaladooda dhaqdhaqaaq sidoo kalena ay si gaara iyaga u ilaaliyaan xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in sidoo kale ay halkaasi soo gaareen saraakiil horle oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyay ciidamada maamulka Soomaaliland kuwaasi oo la sheegay in loo magacaabayo xilalka saraakiishan xabsi guriga laga dhigay wararkii ugu dambeeyay ee saaka ka imaanaya oog iyo duleedkeeda ayaana ku soo waramaya in dhaqaaqyo iska soo horjeeday labada dhinacba ka wadaana gudaha oog iyo sidoo kale duleedka deegaanka oog ciidamo ka mid ahaa kuwa SSC qaatumo ayaa la arkayaa saaka iyaga oo isku sii fidinaya fariisimo ay xalay kala wareegeen ciidamada maamulka Soomaaliland iyaga oo gebi ahaanba jaray wadooyinkii ka soo baxaya oog ee soo aadaya dhanka iyo gobolka Soola waxaana la sheegay in sidoo kale dhanka Soomaaliland ay iyagana weli ka hoolan yihiin abaabulka dagaal culus iyo sidoo kale duulaan ay mar kale ku soo qaadaan gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyay oog waxaa soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ka mid ahaa dhanka Soomaaliland oo la sheegay in ay dhiirigelin iyo abaabulka dagaal oo ay ka wadaan oog ay qayb ka noqonayeen iyagoo halkaasi soo kala gaarayay
dhanka kale tan wararka naga soo gaaray gobolka Galgaduud ayaa sheegay in saaka ciidamada dawladda ay ka hortageen weerar qaraaxyo oo la doonayay in lagu beegsado gudaha magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug xilli uu bishii labaad ku sugan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u tagay halkaasii dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ciidankan ayaa fashiliyay laba gaari oo laga soo buuxiyay walxaha qaraaxa kuwaasi oo Al-Shabaab doonayeen in gudaha ay u geliyaan magaalada Dhuusmareeb oo xilligan ku sugan yihiin mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah dawladda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka sida ay ugu qarxin lahaayeen bartilmaameedyo gaar ah qoraal lagu daabacay bogga warbaahinta dawladda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraaxyadaasi laga hortagay kadibna xoogo ay helaan ciidamada ammaanka ay tallaabadaasi ku dhaqaaqeen ciidamada ammaanka ayaa saaka ka hortagay laba gaari oo kooxda Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen walxaha qaraaxa oo ay doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusmareeb ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dawladda sidoo kale warbaahinta ayaa ku warantay in gawaarida qaraaxyada siday lagu fashiliyay bannaanka magaalada Dhuusmareeb taasi oo keentay in weerarka sidaasi looga hortago ciidamadan ayaa ku guuleystay in ay labada gaariba uga hortagaan isla markaana ay ku fashiliyaan bannaanka hore ee magaalada Dhuusmareeb ayaa mar kale lagu yiri war saxaafadeedka qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay jab xooggan ku gaarsiiyeen howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka kooxda Al-Shabaab maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale ay qaraaxyo ugu weerareen deegaano ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariir Qorqor iyo xildhibaane ka soo jeeda maamulka Galmudug kaasi oo isna ay ka hortageen ciidamada ammaanka koorinta uusan gaarin goobtii ay joogeen mas-uuliyiintan oo la sheegay in bartilmaameed ay u ahaayeen kooxda Al-Shabaab si kastaba Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo iyo duqeymo xooggan kuwaasi oo khasaare lixaad le lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobollada dhexe dhanka kaleetana siyaasiyiinta mucaaradka Puntland kuwooda ugu miisaanka culus ayaa isku diyaarinaya in bisha soo socota ee Oktoobar ay shirweyne ku yeeshaan caasimadda maamulka Puntland ee Garoowe sida lagu helayo xogo culus shirweynahan ayaa waxaa lagu midaynayaa dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubeysan kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay dhinac saareen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani siyaasiyiintan oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal hore madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa la filayaa in magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ay soo gaaraan koor bisha Oktoobar ee soo socota shirweynahan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii dhinacyada kala duwan ee mucaaradka ay uga hortagi lahaayeen muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Dani ayay siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ku eedeeyeen in barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ah uga dan leeyahay damaca ah muddo kororsi walow uu madaxweynaha Puntland horey u sheegay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo waxaan Sultan Maxamed guriyada nabarradii inaad erkaa geystay baad weli xuqaysaa run baan kuu sheegayaa nabarradii inaad erkaa geystay ayaad weli xuqaysaa Sultan Maxamed guriyada ma aragno Sultaankii gudaha habar jeclo meesha maraya ma aragno boqorkii gudaha habar jeclo waxaanu aragnaa nin Axmed Faarax inuu hawsha wato iyo intii Axmed Faarax la dhiig bixin jirtay sida qolada Cimraan ee Axmed Faarax ku dhex jirtay inay meesha marayso iyo Sanquur oo ina dahab shirka dambeeyo annagu xoog ma qarinne inta meesha waxa soo abaabuleen waa xirsi yar iyo dahab shiil oo family ah waxaan leeyahay marka anagu suldaanka ceeb ku oranayna saddexdiina suldaanba laba waa bahawgaas ina dahab shiil baa wata midna waa Axmed Faarax oo xirsi ah wata horta guddidan gabigeeda waa ii sheegay reer Soomaaliyana waa guddida laakiin talaa ka dambayn doonta tiina wax soconayana maaha markaa waxaan idin leeyahay runta markaan kuu sheegno annagu guddidaa xirsi iyada tahabshiil waxay soo abaabuleen qaadan mayna hadduu muusabixiida ka qaatay haddee xadiis nagu akhridaan qaadan mayna dagaal baan ku xigaynaa weliba go-aan ka soo baxana waa arkaysa
وأنك كسر بحرة وأرك طنطان بور تجمعين ميلنا نو تجمعينه لكن هالجيسة هالجيسة كعبيسة ها مركها وحوي أنا قاعد يرو لقخي عماين يو عم طن لقخي عماين يو ما قاعد كرانو وأنا ضد لقخي عماين يو أنا ما قاعد كرانو كنت مر كان كهدي واحد كل شيء محمد سلطان محمد قولي ده قولي عبد الله ترى ولا يقعد ده عرب كه كل حوالا طبعا إشلون مكسو ريجس أحمد رجع يقول سود كمي مر بيبسي كه عر عبد الله ترى ولا مر مصلها كه عر راه صلاتين تعرف كه عر مر بقر جاس كه عر مر قد ده عرب كه عر ور حديث عرف شلون نتلي كودي من إن هذي هذي خت أختلاسه marka waxaan ku leeyahay anagu go'aan xirsi qaadan mayno go'aan inay dahabshiina qaadan mayno hargeysa go'aan loogu ma yeerinayo go'aan hargeysa cid noogu yeerin mayso xirsi oo shalay toole xasan ciise iyo xasan saad ogtay u galay gudi uu soo direen xadiis noogu marsiin mayso waxa weeyaan waliba nabaro hore ayuu ina guuleed mil bad tan kaysa tumba ku sheegaya arwaad be kaga xishoonaya way reer ka habar jiclo wax badan baan dhixyaala gobnimo badan baan naga dhaxaysa tolimo fiican baan naga dhaxaysa laakiin sultan maxamuud guuleed xirsi uu eegaya sultanka sambuuriya ka imraana ina dahab shiid bay tanaynaya marka waxa weey anu xaqiiq baan idin sheegaya oo sultan maanta ka hadlaya gudidan oo saddexdaani ba soo dhoobdhoobay labadaani ba soo dhoobdhoobay oo maal geliyay madaxweynuhu samirsiis buu ku qaatay wax ka soconayaana macal go'aan ku qaatay ma jiro waa la isla ogyahay inaad sultaanka ma hadal xun baan dheh sultaanka dee hadal xun kelmad gafan kuma oran kumana qaldamin laakiin ina dahab shiil iyo wax ka dambeeya xirsi arabna xirsi waa ninkii xaqsoor sal ogta u gal 8 qof nagaga maqayn 13 ka dhaawici maantana arabow tanaasula wallaahi inaan xadiis laga yeelahayna cid kasta haday ka soo qaadatay taladii xirsi maanta arab kaa qaadan maayo sultan maxamed guuleedo inaan ruuxan ku leeyahay tolkaa habar jeclahana kala dilini tolkaa ku eko ha habar jeclana waxaan leeyahay warna sultaankii guudna noomaydaa soo dirin boqorkii inaan noomaydaa soo dirin in sharci dhan baa noo soo dirteen ninkan qabsada inaad Allah ha sharafo waa tolkay sharaf bay ku degay inuu deeqal madax kumaan oran war meel arkay sakirban habar jecel leh ma ya war waa tolkay masalaha bay noogu badan yihiin degay yihiin ha anu habar jecel waxa oran mayno laakiin habar jecel iyo gaf noola imanin qabsada ninka qabsada arabo ay ka warwareegayaan inaad arkay wuxuu arabo geystay baan ognahay xirsi inaa deerow ninkaasi aanu hadal noola imaanay waa maalintii saddexaad uu arabka u soo yimaado shalay arabintaba way diideen wuxuu arabka ka soo noqnoqdaanay inaa deer ma qurux badna arab go'aan kooda nadkii u dhiibeenay ninkaas habar jecloy qabsada anaga go'aan xirsina ma qaadano go'aan ina dahashiin lama qaadano haddii habar haddii ay u jahan jabteeno muuse bixi loo hanjabay oo muuse bixi baqduu qaatay ana waa rabana leh hanjabaad ee noogu badisaaba iyo balaayada ba haddii doonto bal ma imkaar geysi duntu anaga taas ee noogu badisaa taas anaga noogu badisaa heer hanjabaad wax ku qaatay ma nihin heer hanjabaad ku tanaasulo ma nihin waxyaabaha musabbixiya uu ku taadiyo musabbixi u tanaasulo harab heer tanaasulo ya ma marka ilmaan heer waxaan idin leeyahay run baan anigu dii sheegayaa waan ka rabnaa waa soo bixi doonaa gacbaan ka yeeri doonta marka waxaan leeyahay sultan maxamuud guuleed adigoo mahadsan oo sultaankii axmed faaraxa inaad ninkaada socotaa eed meesha u doonaysa ee xirseed leh ummadda kulba leedahay u tanaasula waa ninkii xaqsoor liqay maantana ku tanaasuli mayno haddaan injiil iyo sabuur akhrido ama sharciga dalka lagu dhaqmaya ama lagu kala dhaqaaqaya arab go'aanada soo bixi doona inay sidaa u eegtahay baan u arkaa
آه.